سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا واتارتي في داو وذي كسو دو هذا برامش كيني وحوي دينو غال كشيقنا وركا كسو يا عرق مرأي كنكا يا شيق يا إني مر أفراد سور رقال علي سيح <سلام> عمر أوكوا يو تأسو مالي محمي تأسو كاتي سان <سلام> حسب غو أولي <عليكم> يوحا لو يقانوني نو ناعق إسيدا waxaa la sheegayaa inay ka lebeysatay nimay la baratay oo ka soo jeeda reeraha jamayka habeenkii xalay ayaa ilhaan cumar u ahaa xilli adag ka gadaal markii ay dhowr kalgeel ugu tafaxaynayd sidii ay mar kale isaga kala diri lahayd wembarkii ay ku matari jirtay soomaalida ka ceelhaysa minnisota xildhibaan ilhaan cumar oo markii ay libinta la carowday u deexatay warjiradada ayaa gablo ka caddaysay inay cidhiisatay ama soo ceshatay wembarkeedii baarlamaanka maraykanka waxay sheegtay inay ku reebtay hiriigta iyo laandayrta dhammaanba qolyihii ku qordinayay inay ka halqafaan booskeedan sidoo kale waxa ay tartankan hordhaca kula loolamaysay saddex murashax oo hogaamin doona bereetamaha xisbiga dimuqraadiga tiyo ilhaan cumar ay noqon doonto xubinta u ordi doonta doorashada soofool kale wadaadda ilhaan cumar ayaa ka guulaysatay nin lagu magacaabo don sanwaliise oo ay isku xisbi kasoo jeedaan taasoo noqonaysaa markii labaad ee ay ilhaan cumar dhinaciisa dhulka ogolaysiiso nin baal guranayay amaba isi soo garab taagay warbaahinta maraykanka iyo tan soomaalida ayaa si weyn u qaadaadhigayay doorashada bilaabantay kaladhigii lasoo dhaafay maadaama oo loo arkayay tartankii ugu adkaa ee loogu dafacaytay wambarkan looga hadhay ilhaan cumar wararka ayaa intaa ku biirinaya in la tiriyey sagaal iyo sagaashan boqolkiiba codadkii lagu guray abxadaha doorashada taasoo haanta gadowgeeda soo saartay inay ilhaan cumar halkaa la marto toddobiyo lixdan kun oo cod o u dhiganta in ka badan konton iyo lix boqolkiiba in lawadi jirayba waxaa kaalinta labaad haansaday don samwels oo hore uga tirsanaa golaha deegaanka minneaabolis kaasoo ay dirqi iyo tuxun uga adkaatay ilhaan cumar gaar ahaana doorashadii dhacday gugii aaaalabiyo labaatan ugu dambayn ilhaan cumar oo ka hadleysa libinta ay la hagoogatay ayaa biniixisay inay guushani tahay guul u soo hoyatay soomaalida waxaynau mahad celisay dhammaanba taageerayaasheeda iyo bulshada ay codka kula diiday ee kasoo shaqeeyay inay mar afraad ka dabshirato gurigeedii dayax laha isaguna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka buntland axmed cilmi cismaan karaash oo ka halcelinaya hadal goodin ah oo kasoo yeedhay jaamacad shabeel ee ku tooqay inaanay beelaha dhubaantay sudalaan dalin karin magaalada ceerigaabo ayaa sheegay inay good jacate ka jilicsan tahay oo ka fudud tahay magaalada ceerigaabo wuxuu sheegay inaanay biyo u kabandoonin haddiiba ay u istaagaan inay weerar ku ekeeyaan gobolka zanaag oo ay cawsadaan islamarkaana ay leeyihiin daamo iska dhan أحمد كراش يا مغشية جامعة شبال <سؤال> إنانو برنبولكو وضنين سيدي أي بيلا هو اللي يريد سيكاك الريدي لها ينكب الكزناك وحوكا دالبضين وجامعة شبال جيدي بسدو أو إذا سدو إسلا جير كاسا وديبو فريش دماء أو هرهوغا هن تاتي عيش ريقيت كسومالا مهو أو دقال كاكوة دعيد مدى سومالي لان جامعة شبال أوي من كاكوليل كو قاري أيا لوحود كهين وهايي كاكدال مركي iyaguna wararka kasoo baxaya ama naga soo gaadhaya tuulada awrboogeys ayaa damuuninaya inay kasoo baxeen agahaasi qodobo wankalaaliya gaar ahaana shirkii beelaha naaleye axmed uga socday agahaasi wararku waxay tibaahayaen inay beeshu isla eegtay ama gorfaysay goonyaha gadaasha horta hoosta hareeraha cirka iyo dhulka ama wixii raaca waxay sheegeen in markii ay wax badan fiirfiiriyeen amase baaq baaqeen ama jaaribeen ama jiijiirheen ama hugeen ama haragga ka bixiyeen ama hilbaheeda eegeen ama minanka u dayeen ama moorada u eegeen ama majaraha u qabteen ama mugakaalka saareen ay isla garteen ama isla qaateen inay ka wadi waayeen lix qodob oo kama kacdaa oo isu tusan ama isu tilmaaman ama isu tooxan ama isku aadan ama isku abbaanan amaba isku adeentiya qodobada ay soo bandhigeen beelaha naleeya axmed oo ka koobna lix qodob ayaa waxaa ugu horreeyey in laysku maamulo diinta islaameed gaar ahaana hadba wixii laga gaadho inay ceerigaabo u mari doonaan wada hadal iyo nebadgelyo inay kasiyaasad ahaan ka mid yihiin maamulka cantatabka ee bariga gobolka sool inaanu beeshooda naaleeyo axmed matelin wax siyaasi ura oo xil u haya somalilan inaan ceelasha duud carraale iyo nawaaxigeeda la deegaamayn karin حوجين تأيات كين تمين نبض نالي أحمد يقولي بنا إلا لا دوره هشيز كي يقول يكون سقال بغلبية سقال شن كلا دوكتين أحمد هبرج على يهبر يونس كلا يعرقابا لنا عكلا شركة ما هو فورين جراد كي جودة برا محمود جراد جراد عبد الله جراد سلبا عن محمد كاسو أهل بضيرو تجري سدوا كلا نعم صوحين أما مسو أضيرين لما أذكي أما إذا أذكي شركة barbarka kalela iyo hadda lama oga waxaa dhabtaa eeay isla qaateen ama wax ay rushada iyo kasiinadu tahay ee u qarsoonaa shirkaasi in la wedi jirayba warbixinihii ay dadka la wadaageen ee hordhaca ahaa waxaa ka mid ahaa in beeshan ismahadisay ama isqaadatay ama isla baxday inaanay u iman oo meesha isasoo taagtaagin wax uraa garaado ama maamul ama ergooyin iyagoo afka boodda ka dhigay dhammaantoodba waxaa la sheegayaa inaanu kasoo horka <muchos> wareegin hebelkayfidhiye oo aanu fooda soo gelin hebeelkayshiine oo aanu u iman hebelkey dowder maadaama ay beelahani hore ugu dhawaaqeen inaan shirkooda laysu soo qaban oo iyaga laysugu iman ugu dambeyntii wararsi hoose nagu soo gaadhayay ayaa sheegaya in laysku qabtay weerar lagu qaado magaalada ceerigaabo taasoo uu doonayay ama yaahinaya axmed karaash oo in dhawaalaba ku gataatacayay inay ceerigaabo noqon doonto gaalkacyo oo kale iyaguna wararka kasoo baxaya inta ka dhexle deegaamada buuhodde iyo qurdhugud ayaa sheegaya inay beelaha rhubaantay uqayshaarteen sidii loo yegleeri lahaa oo loo qodi lahaa ama loo faarfaadi lahaa deegaameyn lacoose oo ay ka taagaan deegaanka xoolo daaqeenka ah ee shangeed oo markii hore lagu celcelinayay inay tuulo ka sameeyaan beelaha sulamado waxaa la dheehanaya maleeshiya iyo maryaclas katirsan duulka uwan layidhi oo ku baanaya inay awood iyo muquunin ku dhisayaan tuulada shangeed oo kamid ah duleedad ah ay deeradu ka hif leedahay ee u dhexeeya labada beelood وحي كوهان شبا يان اي ديغان كانو سميسان ايان مغالو يجل وليا مدام او يبيرا هاسر مدو بلا بان اي غضان حول داغين كا عود كالوفو فينجري <applause> وحي اي كتو غيان ان اي بابين دوري او كالابن دوري اسلام كان انا كيكبر غاري دوري ان اي سي وضان سمين تتوغلو ينورلا وحي وشنجي وشنجي وشنجي

dhinaca kale waxaa la sheegayaa inuu isdhaafayo gurmadka jitatabaha khayradoonka qalaadubka ka kacayda iyo geesaaska isqooranaya ee ka bilowday hawdka gaaroodihii dhinaca waqooyi foolka galbeed iyo halkii laga boqooni lahaaba waxaa la sheegayaa in ciidamo hor leh lagu daabulayo jiidaha hore laysku harfadhiyo gaar ahaan duleedada shangeed oo layska baareeganayo iyadoo wadnaha farta lagaga hayo inay xabadu afka ka baxdo amaba ay qaraxdo ugu dambeyntii toodhadii oosha maxamed abokore sheegaysay inay iyagu faarfaadheen deegaanka shangeed ayaa ku dambeysay ninkii u fadhiyo ka kac weli halkaad nagala socotaan waatar t vya waxaa isagana la dheehanayay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geelle oo ordaayey taxta halkeera oo kasoo guran deegaanka oboq kana soo waabsan carta xaggana dhowyocadda u joogta oo baduba soo celiso kaasi ku qaydhinayey isagoo labada kabood ba gacmaha ku sita war hayaay ka kacaay ina kabayeelay kaba kama yimiyey madaxweyne geelle ayaa orodkan ugu kabaeday inuu dhexdhexaadiyo soomaaliya iyo itoobiya oo uu sheegay inay midina bidixiisa tahay midina midigtiisa ismaaciil cumar geele ayaa had iyo gooraale caada u leh inuu marka laitatabinayo dowladd soomaaliyeed ama ay isqabta reeraha oo duukale rogon tahay inuu albac kula yidhaahdo sidii uuu dhexdhexaadin lahaa ama isugu keeni lahaa taasoo aanu eebbe ku guuraynin waayo waayadeed waxaa ka raacda dayaan iyo weliba dacku dhiidhi aan hana qaadin wuxuu isla soo jacfeeriyey ismaaciil cumar geelle inuu wax iskaga dayi doono jidkii uu ka aldhabartay ama uu ka ceelhayn jiray ee ku dhammaan jiray gawiska taantoogga iyo weliba taaqaawa diqanka wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda jabuuti maxamuud cali yuusuf ayaa sheegay inay mar horeba u gudbiyeen caadisababa iyo muqdisho sidii ay arrintooda uga odayeyn lahaayeen taasoo ku dambaysay in dhegta laga huwado ama la quursado wuxuu sheegay isagoo u duur xulaya ama u dhukusaya inay etoobiya docdooda soo eegto oo saldhigkada cogaysato inaanay fuli doonin isu soo waabinta uu turkigu ku dnhaaloonayo isla jeerkaas ay noqon doonto ka kaco koraawsiid

wasiirka arrimaha dibadda reeraha xabuusheed gaar ahaanna inay dowladdiisu ka faramuluxsato saldhigga ay ka yaahinayso biyaha baddaxas ugu dambayntii isu soo dumiddii soomaaliya iyo itoobiya ayaa hadda ku jirta myiyo mooyaan iyo midaraash iyo meela rajacan